بسم الله الرحمن الرحيم مانتا او اي بشا ديسمبر 19 هي وها هلكان لغا دافري سيدي عادي هي كولانكي اي هيريتاج انو سو قبا قابينيسي اقويانكا سوماليت يو لابنتا سوماليت اي كو كولمينيسي تاس او وجددو هي ان لو وداغو علميغا اي اقونتا اي ارغتيدا تاس ايان كسو قيب غلاي انغو دهبشيل جروب دهبشيل جروب وها ان halkan u joognaa oo aan markasta u adeegayna macaamiisheeda kala duwan ee daafaha dunida kala jooga gaar ahaan Soomaali sida laga warqabo teamka maanta ama mowduuca maanta la qaatay ee ah xoojinta dhaqanka nabada gaar ahaan geeska Afrika in la xoojiyo nabada taas ayaa maanta la qaada dhigaya oo la wadaagaya waxa ku kulmaya oo ku kulmay oo lagu soo marti qaaday aqoonyahankii Soomaaliyeed siyaasigii hore iyo ka maanta jooga culimada diin taas oo la rabo inay wadaagaan qaada dhigaan sidii nabad waarta looga ridi lahaa geeskan Afrika ugu dabshiil group bilowgii ilaa maanta burburkii Soomaaliya 1900 iyo bilaabay 90kii bilaabmay anagu dib u dhiskaas qayb baan ka nahay dabshiil group ahaan waxa aan markasta u adeegaynaa bulshada kala baahday inta dibadda u baxday ee u soo adeegaysa inta gudaha ku hadhay ee taagta yar iyo ayaan soo yaan maragtay wax soo gaarsiinaynay sida wax isku gaarsiin lahaayeen ayaan u gudbinaynay sidoo kale waxaan markasta garab taaganahay goob kasta iyo madal kasta oo ay Soomaali ku kulmayso inaan sponsorin u noqono oo garab siino maaliyad ahaan aan garab taagnaano taasina waa taan nooga baratay bulshada Soomaaliyeed maantana tii aan la taaganahay waxa intaa noo raaca sidii caadiga ahayd haddana kastamarkaygii macaamiisheedii waxaan u adeegaynaa inaan u gudbino adeegyadii kala duwanaa ee dhinaca maaliyadda taas oo ay ka mid yihiin goobo ay ku ganacsadaan iyo xafiisyo ay ku kulmaan guryo ay degaan taas oo aan ka hirgelinayno dahabshiil tower oo aan ka hirgelinayno dhowaan muqdisho oo hawshoodu socoto dhismaheedu socdo waxa uu ku fulinayaa dhismahaasi ama taawarkaasi xafiisyo ganacsi oo aad u qalab aad u heer sareeya iyo guryo ay dadku degaan waa wuxuu ku kooban yahay dabaq dhowr iyo 20 dabaq ayuu ka kooban yahay dhismaha la wadaagayna macaamiishada maanta dahab balaas oo serviceka uu bixiyo abkaasi dahab balaas oo uu qofku East Africa Bankna kula xidhmi karo imbesa oo Kenya iyo maalgelinteedan kula xidhiidhi karo qaabkii uu loo xawili lahaa sidoo kale waxaan la wadaagaynaa serviskii East Africa Bank oo Djibouti ah oo aan matalayno madaxdeediina nahay aan u taaganahay in aan la wadaagno abkaasi iyo e-mobile oo East Africa Banka serviceedii aan gudbinaynana waan la wadaagaynaa macaamiisha sidoo kale maalgelintii aan rasmiga ahayd aan ka fulinaynay Djibouti ayadna halkii ay nooga socotaa oo aan u soo bandhigayna macaamiisheeda kala duwan innagana bahda saxaafadda waxaan leenahay dowrkiina uu muuqdaa waad ku maasan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.